gudoomiye waxa tahay gudoomiye u sareeya ee kursiga gobolka Awdal maalmihii u dambeeyay xaalad adag waxa ku soo badee dhaqan baa ku soo dhaqanaan hore gobolka Awdal u lahayn baa ku soo badanay in dhalinyaro kooxa kooxa u socda in xaaf ay weerarayaan dadka isla markaasina ay moobiladii ama agabka kale ee dadka ka qaadanayaan waalidiin fariintaad waalidiintaad u diray ismaxad بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي ما هذا سبحانه وتعالى أن دور من يساعد يا أدمان ذيكم هذا نقيا كل هو سؤال أن مهما إن دوي ديسان أن كل الحمد لله جودهان هرتا أمن جين جودوا وفي عيني هاي هبنا ذا ندم بسنا وحل الشيء يا وا ما بالله على قاعدة عيادتك وحكلو دباتو سوسي وين هرتا مشرتو maanta ballaaran oo amaan nabadgelyo xumaaho gobolka ka jirta waxaan u mahadnaqayaa runtii laamaha amaanka iyo booliska iyo maxaan ku dhahdaa dhamaan laamaha amaanka waan wada mahadnaqayaa taliyaha qaybta iyo guddiga nabadgelyada ee xaafadaha iyo dhamaan waan wada mahadnaqayaa aan dhalinyarada la sheegayo habeenkii meelaha istaagaya runtii way nagu yar yihiin ma badna balse waxaan farriin u dirayaa waalidka dhalinyarada iyo dhalinyarada laftoodaba in ay hawsha ka waantoobaan sidoo kale in aanu diyaar u nahay hawsha inaan wax ka qabanno una soo jeedsano waqtigii kaambeynkii iyo waqtigii doorashada la sugayay dhowe dhammaatay maanta wax loo dhaqaaqayo waxa weyn waxqabad iyo in la jiheeyo dadweynihii oo lagu jiheeyo in maaragtay horumar lagu tallaabsado aan gobolkan oo runtii ah gobolkii daaqoonta iyo maxaan ku raa xadaarada iyo waxbar iyo aqoonta looga bartay iyo xadaarada iyo albaxnimada runtii waan ka xumahay dhalinyaradaas habeenadan dambe la sheegayo waxaan hadaba uga digayaa dhalinyarada inay arintaa caadaystaan ama ku dhaqaaqaan cidda lagu qabtana inaanu sharciga ku abaalmarin doono waalidka waxaan iyagana aan fariin u marinayaa waalidka sharafta badan ee nabadgelyada jecel ee ree Awdal ama ree Boorame waxaan leeyahay ka warhaya ubadkiina ka warhaya dabagala ilmahaaga habeenkii kaa maqan waxa weeyaan halku ku maqan weynaad ogaataa goor dhow markaanu qabanno waxa weeyaan dee wixii lagu qabtay iyo abaalkeeda waa la marinayaa aad iyo aad iyo aadna runtii gudoomiye somalilan maalmihii u dambeeyay dhaqan cusub oo siyaasiya ayaa ku soo kordhay wasiiradii hore way suurusadeen hadalladooda inta badan qaarkood waxaad aad ka dhadhansanaysay inuu ay leeyihiin madaxweynuhu naylaawe annaga kulan ha nala qaato gudoomiye ahaan iyo ka siyaasi ahaan sidoo kale kulley runtii wasiiradii hore dee shacabkay maanta ka mid yihiin waa dad shacaba wixii ay soo qabteenna way wanaagana dee waa loogu mahadnaqayaa wixii ay la qabteen xisbigooda iyo maxaan ku idhaahdaa musharixiina runtii waa looga mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliyana cid walba waa mahad celiyey ciddii dooratay iyo ciddaan dooran intaba waa dimuqraadiyadoo dee maanta isaga wada madaxweynaha laakiin khalad baanu yara arkaaya runtii in maaragtay inta la is-urursado la yidhaahdo wasiiradii hore waxa weeyaan dee maanta wasiire iyo madaxweyne ayaa waddanka ka jira runtii wax maanta dee xisbiyaa lagu kala faylaya waxaan leeyahay xisbigii undee ku fayla oo ninkii maanta dib ugu dareynaya inuu xil qabtana waa calafkii nasiibkii ha shaqaysto ninkii kale maxaan ku dhahdaa dee xisbigiisa u shaqaynaya ama danihiisa ka shaqaysanayaana isaga u taalla horumarka gobolka aad mas-uulka ka tahay waddooyinkii waa cidhiidhi inta badan waxa tahay mas-uulka u sarreeyay gobolka Awdal sidoo kale waxaa jira wasaaradaha maraan booqanay qaarkood u xidhnay xidhnaasho ayuu ku sugay maxaad arrintaas kale runtii cidhiirigaas waa jira oo dadweynaha ayaa inta badan gaadiidkeenni oo fara badan iyo dadweynaheenni oo soo koraya soo badanaya cidhiirigu waa jiraa balse qorshaan uu samaynay
wadada weyna halbowlaha ah ee bartamaha suuqa downtownka aan way ciriiri oo aanu dareemayna weyna ognahay balse wadadii kale ayaan imka aanu bilownay oo kala bad maraysa oo xilligii maxan ku dhahdaa aan u dambeeyay ay naga soo gaadhay imkana inta yar ka dhiman in yar oo waxaan gaadhayn 300 mitir ba haray intaana waanu dhameystirayna markaan taafurno waxaan ugu tala galay in yaawt inaanu ka dhigno oo bajajka ay nagu farabadan iyo bahalaan yar yar inay marna xagga u siiyaan marka damana ay taa ay soo maraan watan aanu awtka ka dhigno taana aynu ka dhigno soo noqodka inka aynu ka dhigno ayaan ugu tala galay marka wax yar baa kaaray intaana wadada labaad ee halbowlaha ah iyadana waanu dhameystirayna hadii la yiraahdo jaamkana wuu naga yaraan doonaa wadooyin kale iyo qorshayaal fiican iyo maxaan ku dhahdaa nidaam fiican oo damana insha allah waanu soo wadnaa waxaa jira maay golaha deegaanka degmada Buurmo maayirka magaalada Buurmo hoggaaminaya maxamed xuseen maydhane khilaaf baa ragaadiyey bulshadii way dhaliilayaan iyaguna dano horumarkii gobolka loo soo doortay kama shaqaynayaan fariintaadu diris waxaan anigu runtii khilaafka ragaadiyey dee laba qof way kala caban karaan laakiin khilaaf guud lamaan kulmin runtii oo amaan kala raaco amaan mid dhinac u raaco amaan la kulmin si wanaagsan baan wada shaqaynaynaa golaha deegaanka iyo maayarkaba si wanaagsan baan isu ixtiraamaynaa balse kulli waxa loo baahan yahay maanta dee in face cusub la bilaabo oo waxqabad loo dhaqaaqo laba qof dee way kala caban karaan balse khilaaf kala qaybiyey oo maxaan ku dhahdaa maanta ay shaqadii ka dhaqaaqi leedahay anigu lamaan kulmin manaan arag iyagana waxaan ugu baaqayaa wada shaqayn wanaagsan iyo maaragtay iyo inay ka shaqeeyaan gobolka iyo wixii loo igmaday ummaddu u dooratay inay maaragtay ka midoobaan kuna dhaqaaqaan ay ka shaqeeyaan.